gaarahaan degmada Jalalaqsi geeskiisa koofura maal u jirta 25 km oo la yiraahdo Qoryaale waa garta niyo Europa nugu yimid waqti adiga 12 saac iyo 20 daqiiqo roobkaas uu daahay muddo adiga oo adiga 20 daqiiqo uu daahay roobkii markuu naga qayooday oo roobkii markuu qayooday laakiin dhulku biyeesan yahay ayaa dadkii dhalinyarta banaanka joogay garoon oo laha jiray dhalinyartu ku hooshay galabtii aanba ay banooni iyo waxaas ay ku cayaaraan dadkii banaanka joogay dadkii dukaamada iyo waxa jooga ana ay ino dida baladka soo dhaxmara war magaala guureysa war magaala guureysa ayaa maqalna marka waa gartay ummadii banaankii uu soo baxnay wixii indhaha ba ku niri waa dunay tuulada waxay ka haastaan minca oo raac u dhaca oo galbeedka ah ay wuxuu naga haastaan waa gartay wuxuu dul baaxad weyn haastaan marka waxa waa waxaas waxa ku arkaysaa muga dhinaca ay ka guurayaan u socdaan koonfurta u socdaan waqooyigana waa ka socdaan waa gartay wuxuu arkay dulkan tiga dhacay waa dhisan yihiin waa magaalo dhamo guurayso dabaq yalaho maraayada laho adiga masaajid yalaho geeda laho barar laho siima loo wax walba ay leeyihiin adiga dadkii dhacay wiiri mootooyin haatay la qaatay wixii dhacay dhacay lagu yiri dad wuxuu yiri waxaanaba soo bilaqaysanayna aadina wax weli la arkaba ma waa dadna marka dadna salaad iyo waxba ugu maarkay waaba la yaabi oo salaadii oo aadaba waxa iga waranta magaalo guureysa ma dhulka ayay ku socotay ma koro meel sare ku socotay ma meel dhaxa say u aragteen adiga ma tan haddii roob markuu dhaca ma madoobo si wanaagsan waxaanu say ma roob oo socda amala u qabtaa waa guri cirkana ka dhisan dhulkana ka dhisan oo socda dhinaca koonfurta markormiyo meel kormiyo ku socda marka diyaarad oo kale ma cirku ku socoya mise mijawi hoose sidee u socda waa socdaan waxaas saadaal cirka iyo dhulka inta ka dhaxaysa ay ku socdaan dhinaca waqooyiga ay ka socdaan dhinaca koonfurtana badaaba ka hayso biyaha ku ka furanba imise qof baa ku aragteen ma dad yar mise dad badan dad badan ku aragnay macallimiintii dugsiga iyo waxaas hadda wax walba macallimiinta iyo kutaabta geeri fuuleen waa la fiirina ummadii xoolihii oo raacda waxay leedahay guryo reeber guryo laga kor dhisay adiga dad badanaba xalay guri cadda soo weydiiyeen tadii taga hore uu xabaaba waxa weli la arkaanba la maqlamaa ma waxa arkaysaan dhismo oo keliya mise dad bini aadan xoolo waxbaad arkaysaan maya maya wax bini aadana aaba naflee ma arag laakiin guryahan oo daaqaduhu u furan yihiin oo marna qaar rinji cusub oo fuulo qaar maraayada yihiin qaar daab yihiin masaajidka ugu dambeeya aa dhinaca waqooyiga soo xigaa daba socda marka xagee ku qiyaasteen ma dhul magaalada gudaheeda ama hiiraan gudaheeda ayaa lagu qiyaasaa dhismahaas iyo deegaankaas guuriya tilmaamaysa mise meel kale uu idinkaga imaas leedahay uu idin soo dulmaray ya maya maya dad banaanka hoose jiray oo degmada Jalalqasi xilka naga jiray xagaa inay u soo fiirsheen ayuu ka hortana soo wacay guryaha dhisan oo dhagax oo bari ka muuqda xeyinaa niri wixii hadii la fiiriyo annaga dhinaca u raacsinkay naga hayaa tuulada Qoryaale dhinaca galbeedka ay ka haasteen niyo maghribkuna waa soo dhawaay waxaas marka waa maqaadir Ilaahay wateed oo Ilaahay camiray dhinacaad koonfurayna u dhammaadeen wixii dhinaca waqooyigeena kolley saadaashaas nooga timid waxaas muga oo kolley iniga waxaan weli aragnay amba maarkay dadka islaamka la tuusa ma aha laakiin marka leedahay dhinaca waqooyigii u dhammaadeen degmooyin ma tilmaami kartaa jihada dhinacay jirtaa markaa joogto Jalalqasi degmooyinkii ku wajahanta hadda degmada Jalalqasi waxay ka jirtaa dhinaca qorax ka soo baxa anagu ugu aadinaa dhinaca qorax ka soo baxa koonfurta oo baraan diriye hiiraha isisaarkeeda anagu aan hadda jooga waya marka waxaad ii sheegtaa wax kale oo baaritaan ma sameysayno dadka ma waawacdeen dadaal kale deegaano idinka fog in ayaguna ay arkeen dhibkan ama mashaqadan ama calaamadahan aad idinku aragteen iyo meeshii ugu dambeysay ee inta aad wacday ee kuu sheegay lagu arkay maya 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 anakaani yahow dad oo kulay tuulada joogaan nahay arintaas waxaan ka geli karnaa quraanka rabbiga ay noqdeen quraankana waa ilaa xalay ilaa hadda weli waa lala fadhiyaa
nayaa dadka kale Iiraan waa oo saaka iyo soo gaarsiinay wadamada kale dad naga soo waayay waa jiray laakiin waxaanaya wax ku tilmaanta hadii aan la maal jirin ay wax oo kale mucjisa oo Ilaahay watay yihiin maasha asaba marka allee weynaa oo untaaba ka dhawaanayo quraanka rabbiga tuulada aad joogtid meel aan aheyn ma laga arkay tuulo kale ma laga arkay magaalada gudaheeda heer Iiraan yaa kale arkay reer Iiraan maal lagu aadan oo la yiraa oomaad ma aheyn oo qatar oomaad niman jooga oo ay ku jimaa goobta jooga dhinaca xagga inay u soo fiirinayo soo bariga annaguna dhinaca galbeedka u fiirinay marka waa isla jalalaqsi gudaha Soomaa aaga ay tilmaamayso waa jalalaqsi gudaheeda jalalaqsi dhinaceeda koofura waayo oo dhul baaxad weyn waayo oo dhulka jalalaqsi degma aan ahayn ma lagu arkay arintan maya lagu ma arag laakiin anaka dhulka joogna waa kuma kun oo dad aha aragtay oo maaragtay dadkii xaafadii joogay guriga joogay haatee guriyoodii xalay ay maaragtay ay ka arreen haatee waa qalqal kale ugu arreen waa garta marka sidee igu sawiri kartaa wixii aad aragtay adigu tilmaamta isin kartaa guriyahan horta iska faalo caadi ah oo dhisan amala u qortaa dabaqyahu wax waa nooc walba leeyahay waa garta dhinacay maaragtay u dhammaanayaan biyo ugu furan oo bad amala ka haysa waa gartay biyahaas waxa waa shucaa camal waa badaha waa taqaanaa shucaa biyahaas ku furan guriyahana guriya geeda ku dhex yaalaan oo canbay canba ee ku dhex yaalaan oo xaama ku dhex yaalaan oo adiga matoor ku dhex yaalaan oo nooc walba kuu soo baxaa muga in yar joogtaba nooc kale kuu soo baxaa indhahana kuma hay kartiyo muga yar fiirida indhaha xoogaa aa maraayad kaa taabanaysa marka inta oo aad tilmaamahaas aad sheegaysid oo dhan aad arkaysay oo leerar leh oo matoora leh oo guriyo noocyo aad arkayseen waa taagnaayeen oo waxa waa daawanayseen waa daawanayna dad waaba u gudbiyo ma waxaanaba soo taabsanaynaa yireen maqaadir Ilaahay lama taabsan kare wixii mugay u dhawaadana wixii mar qayba yireen ummadii mugaas meeshaas na walba indhaha midoobay qof walba ha yaraataa si weynaatay indhaha midoobaday si meeshii difadhi marka ay miraq ay leeyihiin ma hawadii ku dhammaanayaan oo cirkay sare u galayaan mise magaaladii ka fogaanayaan oo dhul kale oo idinka fogo masaafo ay aadayaan maya dhinaca dhul kale oo naga fogay u socdaa waxaas wax oo adiga cirkiga dhulka inta ka dhexayda ku socda waa dhinaca badda koonfura xintay u dhammaadeen dhinacaas mugay u dhammaanayeen maqribaaba galan saasaa salaada lagu dayay.